marka muusey qaranka ma waxaan ku kala garanay ma dhul baantaan la dagaalamo Soomaaliya waxay u baahantay in la badbaadiyo rayidka xajiis iyo madax dhaqameedkii haldoorkii intuu waxa sheegay inaan ka qayb galeen wada hadalka rasaanood si marka Soomaaliya loo badbaadiyo maadaama idinku aad diideen inaan ka qayb gashan wada hadalka de kama qayb galin ergada tagaysa sababtaana lagu qayb galin waxa weeyaan cidaanu ergada ka nahay Jarmalka garaad oo kamid ah dhalinyartii dhawaan taageeray go'aanadii ka soo baxay gudida beelaha garaxajiis ayaa ka jawaabay dhalinyarada habeenimadii xalilaha dhisay warbaahinta kuwaas oo ka soo horjeestay go'aanadii ka soo baxay gudida beelaha garaxajiis bismillaahir rahmaanir rahiim waan dhawahay in Shaafici aad iyo aad nabaan u salaamayaa adiga iyo howlwadeenada telefishinka Saab TV maanta halkan aan idin ku soo booqday arrinta la socodayna waxa weeyaan maalmihii ugu dambeeyay waakii dalku xaalad adag buu ku jiray bayaan waati ay waakii soo saareen go'aan gudida guud ee beelaha garxajis dadna waxa dhacday dadkii dhalinyartii beesha waxa ay taageereen dhamaan gobollada oo dhan bayaanka ay soo saareen bay taageereen waxa dhacday in xukuumadii dalka haysatay ay maanta ay doontay inay beeshi kala qaybiso kulbayn qayb kamid ay ay gaar ula shirto ama taqaan soo abaabusho si ay ugu jawaabaan beeshi garxajis ay ugu jawaabaan kolba ay qayb soo abaabusho hore waxaan ogeyn maalintii gudiga beenka ay soo saareen niman odayaala oo iyaga la arkay un maalinta ay gudida gudiga garxajis saarsho ama qadiyad garxajis laga hadlo ayunba runtii ay ka soo horjeesteen wax kale umada u qabtaan iyo wax kale Soomaaliyeen u qabtaan niman kale ma yaqaan abwaan gari Allah u naxariisto wuxuu yiri dadna waa dadna waa hangoolkii maalin ciidan leedahay dalmarow la tabi jiray dadna waa hangoolkii maalin ciidan leedahay dalmarow la tabi jiray marka nimankaas horta baalka hangoolka leeyahay waxa la yiri marka xilliga ay maalinta reerka guurayo qoraal loo baahdaa inta kale nin bacadka dibadda ku dilay nimanka odayaashii way ka daba hadleen waxyaalo badan bay sheegeen laakiin de saameyn bulshada kuma ilaahayno waxa weeyaan cidna may matalayno waxan bay ahaayeen nimanka maalinta nimankaas hadlaan ay u jawaabay hadii ay nimankaas nima saameyn leeyahaan lahaayeen oo ummada waxa weeyaan ka soo jeeda ama beeshan si toosan u matalaya waxaan ognahay doorashadii 17-kii markii dhacday wixii ka dambeeyay beeshan garxajis iyo xukuumadda hayr baa kala dhixiyay ama in badal khilaaf baa ayaa dhex yaalay marka maadaama iyagu kaag dhow yihiin sheegay inay xagga kaag dhow yihiin waxay hayd horta inay beeshay isku soo dhaweeyaan xukuumadda hadii ay wax tarayeen weeyaan laakiin ma hayn in noqdeen dhangad loo adeegsado tulkood waxa dhacday deedna dhalinyartii iyo gobollada dhanba waanigi bayaan soo saaray qodobaysna kolleydee looma muuqatay inuu dee bayaanka cidi qaadanayso oo dee iyo go'aankii hore go'een beeshu ay soo saartay labadaba oo xaaladaha dalka taagan laga hadlayay laakiin waxa la yaab labaad ugu noqotay dee odayaasha lama maana yaabin waxa si warag waaweyno masaarifa ay waxba la galay laakiin dhalinyartii oo iyaguna noocaan yeelan doona maana islahayn runtii xalay waxaan arkay qolo magac horseed leedahay sheegin jirtay oo aniga wuxuu yiri malaha horseed ma waa hogseed oo waxa weeyeen intay soo istaagan miidiyaha yiri iyaguna ayn waxaanu ka daba hadlaynaayeen gudiga garxajis baan u jawaabinaa wareedan in la yiraahdo tii gudinaa u jawaabine waxa weeyaan shaqadaada xukuumadda iska haysto waxa weeyaan beeshayni hadaf bay leedahay ujeeday leedahay waxaan u baahanahay anagu garxajis nabad ku wada nool dhexdiisa ummada Soomaaliyeena nabad kula nool hadii aan nuli dhulbahanti dagaalkiisa qayb ka minihin dagaalkiisana waa ka xunahay waxaanu la mid yahay dagaalkii 6 Juun iyo 12 August waxa weeyaanay ka dhacay burcayii Hargeysa ciirgaabo oo anagu dadka maatiida ee laascaro si ku bilowday way ognay dagaalkeedu dad maatiya oo mudaharaaday oo leey dadkayga maxaa loo leenaya ayaa loogu sii daray leen kale halkaas aanay sartu ka qoruntay waxa weeyaan ay ka bilaabantay marka ma yahayn in waxa weeyaanay danimo dhalinyaro ah inta la soo istaajiyo kalba meel ee la raahdo kuna u jawaabo dadkii loogu sawiro iyadoo jirin inuu garxis dhexdiisu yahay ma jirtay garxis haya garxis waa midaysan yahay waxyaalaha afarta qof ee la soo istaagayo ku xalay maraa 15 ka badnayd oo afar saddex habeen waa la wariinay 15 ka qof saddex habeen bay qaatay la soo keenkeero waxa taada haya markaa miya isku ururintaas iyo ururinayay waxa ururinayay mas'uuliyiin xukuumadda ka tirsan iyo waxa weeyaan odayaashii halkan ka hadlayay qaar kamida ayaa bariyaha baabaulay ee ujeedku wuxuu ahaa in dhalinyartan leeyahay in ay iyagu odayaashan iska dhigan kuwa dadkii qaar la socdaan
هدفك أنت الصبح أيوة دتك قارن السودان بقى شقالي الدولة كان المين شقار كود واحد يعني شقال وسيرة وقرنا يعني كتر سنة وحويان بيشوي كم إذا سنت عرتها عرتها لاس عنده وادقال سكية واحد أركتيني مك واحد بيسوع العليا يعني ميدان قرنك الدفاعين يقرن كم حلو الدفاع وياي يموسى يقرن كلا قرتها مركب موسى يقرن موحان وكو كلا قرنا مدر بانتان لو لا دقالنا أيانو أيانو متقناي أيان ليدين قرن ولا الدفاع بلبانته ورهر سومالي لان عدو الشيء يقصد ديرونه متشرو سومالي لان حدوده هذين ولي بلا مجالين بقى ماش حد كي ما هو سومالي لان جودي هيدا مركب حويان أرين تلاس عرض وأنا أقول لك أن أنا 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 waxa weeye marka maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in la badbaadiyo waxay u baahan tahay in wadada waxa weeyeen aad ku fashaxu leeyahay maanta dal ku socoto wayay shan markay waxa sheegtay in Soomaaliya aan u baahan tahay in la badbaadiyo dhalinyarada garxajis iyo madax dhaqameedki iyo haldoorki intu waxa sheegay in aan ka qayb galin wada hadalka rasaanood si marka Soomaaliya loo badbaadiyo maadaama idinku aad diideen in aan ka qayb gashan wada hadalka waxa Soomaaliya badbaadiyadu la saarado qodob taalo سمعنا إن اللي بتباديو وحيو بعانت هاي إن اللي بدلو سيستم كمان تدلك هالك جارسيو بعانت بتبادي سمعنا تحسيك وشرت سيستم كينظام كهالك إن جارسي وحويا ضد كبر شيء ساو قيبي وحويا كل بقران الله تعالى ماي وحويا محرر يبي خل عين إن اللي بدلو بيه ما تسمعنا رب بعانت هاي أرنت الله سبحانه أنا قلت هلا ده نسوي شيء دني وح لو بدلي وح ده جودي ده هلاك قاعد عيدك هلاك سو صار الله سبحانه صدام يهون هذا القائد قائد كنا والله دي والله آخرته وح ده جودي ده عيد ماذا هلاك الفقيه عيد ماذا ميل أنا حبده ديسكسو قاعد هين هلاك الجيو وحويا إمكا بدأ حد يشوكتك قبل كسوري قردي محل كتاجين قديد كتاجين ما دركنا ني أروت دي ما تزود ما دي جودي يلا سيارت أنت الله قوم مشغولين محل كنا نجيو ولا سويديا waxayna geeyay xukuumadda talaxmaanta iyada dagaalku qaatay iyada haday ciid kala soo gashay argixisay sheegaysay iyo in iyo yubtulanta iyo Soomaaliya sheegaysay iyo ciidamada jabhadii hubaysna iyada oo golaatay intay dusugtay soo wada xaroodeen ayay ku leedahay magaalada dib u qabsanaya taasina aqal gama marka waxaan u baahanahay in systemkan la bedelo warbixintan soo saaray waxa ku jiray in madaxweynuhu is casilo kulli is casili maayo waxaan leenahay doorashada qabo in is casilo aanu koognahay doorashada ummada u qabo si waxa weeyaanay in dad kan waxa jira qayb beeshan ay waxa jira qayb kamid ee Soomaaliya la socon jirtay oo qaab kale socotay garaadada qaar kamid ba jira waxa jira imika ay rag gobolka jooga kuwa badankood waxay diideen xukuumadda iyo system ka diideen imaanta jira waxaad leedahay madidana Soomaaliland waxay diideen in system dadadood eegto walaalo in Jabuuti iyo kala marka dadkiisa garaqsigiisa akhri eegto marka eegto garaad jaamac garaad Ismaaciil oo kale waxay diideen in xukuumadda musabbihi iyo waxyaalaha ka gashay way u soo istaagileen cid kasto kastaba baan aan ugaan waaminsanahay shakhsiyan hadii meesha maanta uu ka tagi lahaa xukuumadaas meesha ka bixi lahayd in dadku la taasho maanta diyaar u yahay si dalka loo badbaadiyo waa in systemkaasi la bedelaa way ugu dambeyn xukuumadda shacabka reer Soomaaliland shacabka reer Sool baa qadar sabxiin horta waxaan waa ka tacsiyeynayaa shacabka reer Sool wixii ku dhacay mid baan soo jeedinayaa shacabka reer Sool waxaan soo jeedinayaa idin la dareen baan lahaa dhibka idin ku dhacay waa ognahay waxaan soo jeedinayaa idinkuna waxa weeyaan nabada ka shaqeeya nabadgelyada ilaaliyo nabadiina idinka gacanta ku haystee hadii la idin soo weeraro way istifaaci kartaa laakiin nabada ilaashada Soomaaliland waxaan soo jeedinayaa ciidamada la kala fogaayo laga soo dulqaado waxa kale oo soo jeedinayaa bulshada Soomaaliland in ay qadiyada qaranimada Soomaaliland maxay badbaadadeeda ay meel u soo wajisto oo qarankan sidii loo badbaadin lahaa ee system xumada uu ku socday 5 sano imi kara uu wajiga majhuul ka galay wajiga aan la garanayn bi Soomaaliland ka shaway ogti beeshi caalamka iyo qadiyada halka joogto xariiq qaramada midoobay waxay daawanayeen warbixinaha ay soo saarisay laga akhriyay Soomaaliland qadiyadii heel levelka ee dunida iyo beeshi caalamka taagnay in graafkeed hoos buu aad ugu dhacay tan iyo maalintii waxa weeyaanay in ay arinta la socon doon bilaabatay marka intaas ku soo gabagabeynaya waxaan leeyahay umada reer Soomaaliland dadkaana hala taakuleeyo dadka shacabka la hala taakulayo bulsho ahaan dadka ay u taakulayaan dadkii ku barakacay 180 bay qaramada madaw sheegtay qofina ku qarab ku barakacay Shafiin Shaaciye Sab TV
هرجيسا عوال مريسا معميل نقوم الكيله إن كبدنا فريو تبان كنو معميلا يكو قوليسان دونا هدية داي كمي تهي ميل قلين رو دحيسا كوني يشن بقل او دولار إلا لباتون كل او دولار كم ريكن كا موبيلو يلعقا كاشا سيادوغا من نقوتو قوليستا ياشا كوشبو نوس دولار اما 0.5 دولار او كلية اما كبدن اسلامر كان هفرنادا تلفن كاقو مدد استغاشن كرشايا يبال مريتو سعوتو عدقو استعمالا يا أديق إيدهب شركة إسكارسين تعاصر قاهي سونتل.